cabdi waxaad aad iyo aad baad u mahadsantahayadeer adiga iyo shabakada tobi hererba aad baan ugu mahadnaqayaa. waxaan idinku hambalyeynayaa magaca fiican ee qiimaha badan leh ee ku suuntan caasimadii dalka Somaliland iyo dhulkii ugu qiimaha badnaa inaad magaca ku guuleysateen oo la baxdeen, iyo wararka fiican iyo sida aad mar walba ummadda wararka uga haqabtirtaan ama si shabakadiina u kortay aad baan idinlay hambalyo hambalyo. imika waxaad ku sugan tahay dalka Imaaraadka Carabta sidaan filayo, balboqor kolley waxaad tahay mid ka mid ah madax dhaqameedyada Somaliland. waxaad ka warantaa fikirkaaga ku waajahan shirkii maalin dhaweyd London ka dhacay ee la isugu yeeray Soomaalida dagaalada soo qeyb geliyay Somaliland. waxaan anigu adeer runtii ahaantu arkaa anigu kolleydii ragga dowladda toosinteeda ama dhaliisheeda mar walba u sheega ee ka hadla baan ahay. waxaan doonayaa inaan kuu sheego anigu shirka kan waxaan u arkay shir dhaxalgala Soomaaliland inay ka qayb gasho oo meel oo loogu tashanayo ama arrin khusaysa ay ka jirto inay ka qayb gasho. waa arigu shirkaas markii madaxweynuhu tegayna anigu waan hambalyeeyey waana soo dhaweeyey. iminkana waxaan anigu arkaa amana aad iyo aad baan ula socday arrinta uguna dhuug daloolay fuul badan Soomaaliland usuu hooyey baa shirkaas u arkaa. waxaan u arkaa inay faa'iido badan ka ahayd oo runtii dad badan saacad ama hadalla aan jirin waxa weye markaad wax dhaliilayso tee xataa inaad wax muuqda ka dhaliiso. waxaan u arkay aan la socday anigu inuu dee madaxweynu khudbad fiican ka jeediyey, waxaan arkay inuu jaaris fiican uu ka helay oo dowlado inaga arrimaheena aada ugu jira sida prime ministerka gabar oo kale ay si fiican ugu wada hadleen madaxweynaha ay shirka ugu wada hadleen oo fursad uga helay oo isdhinac fadhiyeen kamaradu si fiican u qabanaysay inay wada hadleen oo arrimo dhaxalgala ka wada hadleen oo gabar saaruhu ballanqaad rasmiya uu ka gabay arrimaha Soomaaliland inuu si gaara u caawin doono ama ay wax uga qaban doonaan. wasiirka arrimaha dibadda oo madaxweynaha kolley wax badan isla gaareen inkasta aanay dowladdu weli ka hadlan laakiin anigu aadan arrimaha ugu dhuun daroolay. marka waxaan odhan karaa Soomaaliland guul bay ahayd oo meesha qudhay maanta arrinka si khaldan oo aan feer ahayn baa wax looga waday laakiin inay arrinkeeda ka hadashay arrin boosatifa oo laleeyahay wada hadal Soomaaliland iyo Soomaaliya ha wada gasho. taasna anigu markii hore waan qabay Soomaaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan waan qabay. waxaana qabaa dadka Soomaalidu inaanay waxba isla diidi karin oo dadooda iyagu kala bixi karaan wax kala guran karaan heshiin karaan wada fariisan karaan soo dhaweynaya. waxaana leeyahay arrinkaas in lagu dhiiri karo halkaa laga sii wadaan kaba. boqor cismaan waxaad sheegtay in adigu aad aada ugu sii duun dalooshay oo waxyaala siyaadada aad ogtahay, wax ma nooga taaban kartaa waxyaalaha siyaadada ee adiguba aad carabaabtay aad ogtahay? walaal anigu waxaan dee runtii markaan kuu sheego de kolley dowladdu iyadaa ka hadli doonta laakiin anigu waxaan ogahay oo shirkaa la socdaa inuu si positive Soomaaliland ugu guul uga gaadhay inay dowladihii ay tustay waxay qabsatay in lagu ammaanay wasiir ra-iisul wasaaraha dalka gabar oo kale madaxweynaha mar uu la hadlayay khudbadii markuu dhameeyey waxay inuu ku yidhi waxa weyan meesha qule ee Soomaaliya ku dayan karto ee horumartay ee sharaf u soo jiiday Soomaali baa tihiin buu yidhi. marka hadalkaasi hadal qiimele weeye markana waxaa anigu turkiga oo kale inay u sheegeen madaxweynaha inay casumayaan oo dhaqso u casumayaan shirkaasi dhimanana waa lagu tegey tala qaranna waa lagu tegey. waxaan leeyahay dowladdu yaanay noqonin arrin ka fara ay dadka isaga dhigaysay tegista halkaasi. waxaan leeyahay wax qiimale bay ahayd wadajirka in lagu wado oo shirarka dambena laga qayb galo. soomaaliya waxaa qaba in wafdi loo diro oo walaalaheena koonfureed wafdi loo diro inaan dhex galo inaynu wada hadalno inaan cidiina ka xigin inuu aayaha ummadda laga wada tashado in iyaga lala taliyo in wax lala qabto in nabadooda aynu ka shaqeyno inaan inaga cidi inay ka xigin waxba lafta ka xigtaa lagu qabaa inaynu wada hadalno baan qabaa anigu oo aynan marnaba kala maarin inaynu wada hadalno ayaan qabaa. boqor cismaan waxa waayadan laga soo sheegayaa xaalad colaadeed gobolada bari gaar ahaan deegaanka buuhoode taas oo ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidamo maleeshiyaad kasoo jeeda beesha degta buuhoode ay iskaga hor yimaadeen dagaalo aad u qaraag aagga buuhoode taasoo dhaawac iyo dhimasho labada dhinacba ah keentay.
sidoo kalena waxa ay dhawaan beesha dhubahantay shir ay ku qabsadeen magaalada Taleex ay kaga dhawaaqeen maamul goboleed. Boqor, sida aad aragtaa adigu, maamul goboleedka ay ku dhawaaqeen beesha dhubahantay iyo sidoo kale xaaladda colaadeed ee goobtaasi ka taagan? Horta anigu waxaan u arkaa, horta anigu waa maalintii horena waan ka hadlay, waxaan ku yidhi magaca waxa la bixina waa dhulbahantay, inaan laga dirin dad aynu isku khasbanahay inaynu wada hadallo weeye, dad aynu isku aynan kala gooyi karin weeye. Waxaan u arkaa yani arrin siyaasadeed inuu yahay dadka shacabka dhibaato la dhexdhigayo. Waan qabaa anigu in cabasho weyni jirto, in khaladaad badan laga galay qalabkii Somaliland isu ahayn lahayd oo maamuladii isdaba joogay khaladaad badan ka galeen. Waan aaday, waan ka soo horjeedaa awood ciidan iyo awood military in lagu dayo. Waan ka soo horjeedaa, waan dhaliilay qaabkii u gashay iyo dowladii hore qaabkii u maamulayeenba. Waxaan kaloo sidaa si ka daran uga soo horjeedaa nimanka siyaasiyiinta ama madax dhaqameedka ee wada oo arrinkan ka shaqeynaya. Waxaan kaloo aad iyo aad aan uga soo horjeedaa ka arrinka kan inay buunbuunayaan inay wadaan dowladda TFK-du inay Soomaaliland iyo dadkii ehelkaa dhexdooda dhibaato ka ridayso. Madaxweyne Sheikh Shariif waxaan ogaa shalayto warqad qoray 28-kii bisha uu khaatimo leeyahay 3 gobol baan u ictiraafay. Arrinkaasi wuxuu keenayaa dagaal sokeeye, arrinkaasi qarax buu keenayaa. Sheikh Shariif iyo dowladdiisu iyaga mas-uuliyadda qaaday doonaan leh sanaag. Anigu iyadoo aanan jeclayn arrinka inaan wanaag kaga talina mooye, anigu waxaan leh sanaag waa la yaqaanaa sida loo kala digo, waa la yaqaanaa cid sanki kuleeta cid sheegan karta. Hadday cid sheegan karto beeshan ayaa sheegan karta jumhuuriyaddeeda. Beesha labaad ee awoodda labaad kuleyna waxa weye beesha wargelin weeye, waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan deg fitafiliye ayay beesha dhulbahantay kasoo gashaa iyo ceerigaaba intay ka degto. Wax wada firi kara maaha. Degmada gobolka layaado Soolna waa la wada dega. Cayn wax la yidhaahdo oo jiray waxa weye cayn inta la yidhaahdo waxa weye beeshatan aan anagu kasoo jeednaa degtaa. Cayn intii loo yaqaano cayn ahaan loo yaqaano. Waxaa kale oo timi degmada la yidhaahdo Buhoole waa degma waxa weye waa degma yar oo fog dheer ka tirsanayd. Marka inuu Shariif yidhaahdo waxaan u aragnaa inay shuruuda buuxisay oo dab halkaas oo cidi sheegato. Anigu waxaan leeyahay arrinkaasi wuxuu keenayaa arrin aanu anagu ka dhowrsanaynay, waanu afka ka dhowraynay oo aanu diidaynay inaanu dad ka kicin oo aanu inaanu beelo u kala guro oo laysku dilo meesha. Waxaan leeyahay nabadi ka dhalan mayso. Hadii layaado qabiil gaaray dad gaarada dunida loo xukumaya arrinkani dab buu sii fali. Hadda xukuumaddaanu ku haysanay anagu inaanay dagaal ka bilaabin, laakiin hadday noqoto in gaal lagu maanta ummadda colaad lagu dhex dhigo iyada Sheikh Shariif uu maanta iyada cid baan waxugu magacaabaya, arrinkaasi dhibaato keenaya. Wuxuu keenaya inuu shacabigu qaarku laysku dilo dhulka bay keenaysaa. Arrinkaasina waxaan leeyahay war arrinkaas dowladda Sheikh Shariif inay mooto inay ka joogsato, in haddii alabalayay arrinkani nabadii iyo gogashii iyo sidii la rabay in loo wada hadlo waxa way dalkan dad dalka ku kala tegi kara maaha, dad kala dhaqaaqi kara maaha. Waxaan leeyahay Soomaaliland iyaga oo mida bay koonfur la hadli karaan, iyaga iyagoo mida bay wax wada qabsan karaan. Goboladan lasoo kordhinayo iyo waxaan lasii kala googoynaya iyo gaxan la kawdo iyo waxaan TFK-da sitaa waxa weye waxay caddeeyeen inaanay dad mas-uuliyad u kalmo ahayn dadkan TFK-da xukuumadda, dad Soomaali isku dilaya inay yihiin baan arkaa. Nimanka isimada ee wareegayaana waxaan leeyahay iyo ragga kan khaatubo war wada hadal khaatubo inay sheegtaan, laakiin inay hadaan soo khaatubo ha sheegtan maamul khaatubo hadday sheegtaan anigu kama soo horjeedo. Laakiin sool iyo sanaag iyo cayn inay sheegtaan oo gaar ahaan u sheegtaan oo haddan annagaa maamulayna taas waa arrin dhibaato keenaya, waa arrin qas keenaya, waana arrin aan kasoo horjeednaa, waana arrin aan la aqbali karin, waana arrin dadkaygii dhexdhexaada iyo nabadda ka talinaya oo dhan arrinkaasi dhibaato ku awoy. Boqor, aqoonsigan uu Sheikh Shariif aqoonsaday khaatumo maxay kusoo kordhinaysaa beesha dhubahante iyo gobolada Soomaaliland ee ay sheegayaan inay ka taliyaan? Horta arrinkaasi waxa weye wax alla wuxuu soo kordhinaya ma jiro. Sheikh Shariifna waxa weeyaan dadkani dhubahante dhul aanay lahayn ma Sheikh Shariifna u xukumi maayo, awoodna ugu qaban maayo, mahiigana ma siinayo qalin ugu xukumi maayo. Annagaa wada degna, annagay dani naga dhexaysa, annagaa ka wada hadli kara, annagaa isku deegaana, annagaa wax ka qaybsan kara. Waxa weeyaan annagaa walaalaha oo wada dhalanayo ku waleysiin karo is dhalay, laakiin waxaan u arkaa arrinkani arrin siyaasadeed oo la doonayo qaabkii fikir kii dagaalkii hore iyo colaadihii hore keenay
سيدي يطلعون قبله إدجار الدنيني محمد فياض برهبوه يكون نسوب اللي دوري هذا إلا مقعابه بالقبل عين اللي يادا ما بتشري بالقبل له ريت مشري مدخلوا جوني لولي هنا ما تشروا أما بيلجاري بكتا ما تشروا ما كانوا وحنا يعرف يعني وفي السوق كردين يا ولد كغني وحنا قوانين في السوق قوانين يدك كوده يدير كوده يدك كني سوى هذا شيء خسارة يبيك بدون ضابيه أنا بنا أركار كذا بيجو كليا أنا جو حنو كشقين أنا نبض وحملي أنا هي ولا وده مية دل كتير ولا وده عد جارو شيء كتير بتشوفه هذا يصير نقطه إن اللي يدو الشريف ما الله حكمي أنا اللي هي قال الله حكمه إحنا لو ده أنا إنت لا شو الله حكمه يسا نكيد بالد لجح كروه هي أما اللي فيه كره هي اللي فيه فشو عين غنى سوا وذكره جراد جراد كحب من مجرو بيل بيل فيه كره يسا أنا ما جبت أنا جو حملي أنا عدنا أنا جو أول شيء كان ماينو ما هو كسمة لأن أنا أقول بدليل أوت استعماله لكن حبينا قصدا لكن اللي هذا مهيج أنا حكومة يا شيخ شريف ما أنا حكومة يا فجأة أنا وضع كحد ما يوان فصحينا وحوي وانو يسبر برتاجينا فازي ما بعيزه حلينا إن بضع الدواعي هذا حلقاته على ضوء الله لنا إن من البقر إن وحلا رحي إن يجو أم مام ولا سمال لأن هلا حرشوا إن عرين تحسن سمال لأن وكبي جديدن تاي ما دام أقولك سمال لا حكمته سيدي سوي ما كان الله ولا أحمد anugu waxaan leeyahay de khaatuma haday sheeganayaan khaatuma aru wax qaba inay ka xil la beertay SSC SSC saddex gobol aan inta lahayn bay wada sheeganayaan oo aray u dalheen laakiin khaatuma haday khaatuma sheegayna waa magac ayay ku taxaysina dulbaade iyo khaatuma kay doonaan la baxeen wala la xajo laakiin sayinay maamul madax banaan oo saddexda gobol xukuma ay sheegtaan dibaato keenay manay wada degan mana sheegan karaan waxaan lahayn arrintaasina wax noqonaya arin umada isku horkeenaya een boor ismaan een oo maxamuud waxa uu dhawaan een Cali Khaliif galeen oo ahaa hoggaamiyashi shirki tareex uu sheegay in aanay dawladda Soomaaliland ula kulmi doonin iyagoo dawladda yana ay shicib yihiin arintaas miyaan la oran karin waxay si laalaysa ama ay dhaawacaysa gogoshii nabadeed ee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraay uu fidiye beesha dhubaatay ajar anigu maamulka Cali Khaliif maamulu samaysan isaga xor ah wuxuu samaysanayo Soomaalanna iyada dalka dawladdu waa anigu siyaasadeed iyo ajendeeda ka hadlay maayo ee markii abraha uu ku duulay jaamacada ee Cabdul Mudarib wuxuu ee deerisi markii nura la galay wuxuu yiri anigu rabul ibil baan ayay jaamacada la rabbi baa iskale anigu geelayaa rabbi ibil baan ilaashan war anagu deegaanka deega deegaanka iyo shacabiga iyaga inaan nabad ku noolaalna rabna inayna wax naga sheegtaan anana wax ka sheegana baanan doonayn laakiin wixii siyaasada xukuumad baa jirta ee siyaasiin baa jirta dawlad baa jirta iyaga u taala anagu waxaan leenahay colaad yaan lagu dayin meel ay degaan iyo inay deegaan u leeyihiin ayaan lagu xadgudbin ma leenahay hal laga wada hadlo laakiin waxa ku leeyahay anagu saddexda gobol inay cid gaar ah sheegato ama maamul ka sheegato ama awood gaar ah ka sheegato wax aanay ka noqon karin inay ka sheegtaan ma ogoli waana ka soo horjeedna taasina waxa keenaysaa inuu shacabku isku dhacay keenis ان مدن بقر بريان واحد جري خلاف عديقة يا حكومة سومالا اللي كان دحيي خلاف قاعد يقول كده بي أقول أنا جو خلاف وحلا وحكول سياسة بان دليل بان دليل يا أنا جو وحقبض كقاب كده ورد وحب دليل شيء ودان لي ما أنت أي وح وأنا أحسن قبض أنا وان أمانة يا ما أنت أي واحد خلاص الله تنا دنا وان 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 وكل يا وحكول هذا المركا معها bariis iyo olaadna wax joogta ama noqdaan een wanaagba wax joogta ama hadda wax weyn ma waa la raay waa rag wala isqabanaya marka anigu qaabka aanu dawladda isku qabanay waxay arrimahaas in nabad lagu dayayay arrimaha kale shaala ugu weyna in nabad lagu dayayay waa ka soo horjeeday marka ducada kale laftooda inay xad gudub sameeyaan oo dadkii kala guraan oo kala fogeeyaan oo umadii kala laalaan anigu wax weyn de marka waxay noqonaysaa haday noqoto ماشي إن نقطتين معمول الله يسرد سدوا أوضة الله يسرد سدوا وأن بعض كنا نوار كان نبض الله قد يقول لنا وأنكو خصمنا يعني أنا هنا الحكومة صحيح خلاص وأنكو خصمنا وأنكو خصمنا هنا لكن وحنا هنا هذا نبض بنت هاجن هاي قبل بنت هاجن هاي يعندت كلا كلا شيء كل فضيني بان لنا نبضنا على قوة هذا لنا إن بقر مدحوينها وكسوة كذا إن بس على بقر قوت هاي وحليه لما كسر يصير عريتها man xawx wax xiliir ah oo naga dhaxay iyo waxaan la wada sameeyay ma jirto wax weeyaan danta iyo guud waanu ka midaysanay waanay isaga imanayna wixii dalka midiska iyo dantiisa
لكن سياسات الحكومة ده أنا أقول كمان هو صعنا كمان أنا شيء كيف سني شيء كمان أيمن إن هاد داري مكا دل كي ما كنا قلنا إذا وان كنا قلنا إن شاء الله تعالى يصدق دجانو تجيء قلنا يكون قرش إنسان تاني إن شاء الله وعند دوري هادي لعيد نوري قد صار صعدنا هنا نتجيء عند دوري هادل كهادي لعيد إن وانا حسن تاني بقر ورئيسي إن عنا شيء زي aad dadu ma tahay adeer aad iyo aad dadu ma tahay wixii dadkii soo dhaweeyay oo baan doonayna anagu madax dhaqameed baan ka shaqeyno idinkana waxaan leeyahay aad iyo aad dadu ma tahay tiin wixii xiriir iyo wanaag aad nala soo sameeyaan.